maanta beesha hawiye waxaa laga furay maradii waxaana ka furay maamulka Soomaaliland rag ka shaqeeya ama ha loo dhanaado ama gooni ha loo ahaado gudoomiyihii guud ee beelaha hawiye wafdi oo hoggaaminayo in la yiraahdo garoonka Hargeysa kama degi kartaan ayagoo maslaxa caama u socda oo aslaax bayn unaas u socda oo min walaalnimo Soomaaliyeed u socda oo magsida mag magtana la kala qaato gaal iyo islaamba in la yiraahdo gar diyaaradda ka dega oo taliyaha airportka maareeyaha airportka Hargeysa war telefoon soo diro yiraahdo ma soo qaadi kartaa arintaasi hawiye meel ka dhacbay ku ta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawladda lagama gaaro waxa aad raadinaysaan walaalayaal ee 30 sano u halgamaysaan haddii dhaqanka Soomaaliyeed laga raadiyo dawa ka gaari maysaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee galbeed ee jireejigjiga dan kasta oo ay leeyihiin Hargeysa u yimaada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Budleyn dan kasta oo ay leeyihiin Hargeysa u yimaada lagama celiyo waxa maanta beelaha hawiye marada looga furay waxaan ka rabnaa dawladda Soomaaliland iyo dhaqanka Soomaaliland baan ka rabnaa arintaa waxaa kaloo noo haray anagu siyaasiyiin ma nihin wax siyaasadana uma socono inaan noo fasaxdaan inaan ka wada hadalo dadka dhintay oon magtooda idiin sidno iyo dadka xiran oo xabsigoodii dhammaystay oo aan diin islaam iyo mid gaala midna lagu arag nin xabsi lagu xukumay oo dhammaystay oo xabsigii haddana 7 sano iyo saa'id ku sii darsada asagoo xukumnay taariikhda adduunka wax lagu arkay maaha waana wax buugga idiin gelaya ogaada inaad noo fasaxdaan arrintaa inaan ka wada hadalo broseesna aad ka bixisaan hawiyo dhan baad madaxa goosateen maadaama aad wafdigii u hoggaaminayay maxamed xasan xaad oo odayaasha dhaqanka hawiyaha oo salaadiinta ahaa gar diyaaraddii laga soo dejiyo la yidhi Hargeysa ma tegi kartaan wax aad noola hadheen ma jiro annagu saxumaan idiin ma qabno waxna idin yeeli mayno walaalahayaatiin waa wada dhalannay irir baan nahay soomaalaan wada nahay islaam baan wada nahay meel kastaanu hiil iyo hooba isla garab joognaa abaarka dhacdaan isla gurmanaa la dagaal kastoo dhacaan isla gurmanaa wax walbaanu isla qabanaa laakiin annaga taa meel ka dhacbay nagu tahay arrintaas waxaan doonayaa walaalayaalo inaad broses ka bixisaan midda kale abwaan hore oo gabyay baa wuxuu yidhi dadkeennii la xasuuqay amay xuurtu cunaysa iyo xoolihii lama yoo dhan xambaarada burburkeennu waa xanuun ila gaarayo xagna nooma fayooba iyadoon lagu xiiqilo cid laxaa laga siinin xagga la aynu u dayno samar aanu xambaarno soomaalidu xeer u midowdo cadaalad loogu xarsooro waa xubno aan kala maarmin aan loo yeelin xuduudo waa sidaa xalka guuda nin walba ku xisaabtay wax kasta oo dhaca soomaali baanu ka nahay luqun dheeraatayna madax ma dhaafto walaalayaal arrintaas noona fasaxa broseesna ka bixiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu